هاف بالبينيا هاف نوفري أرن كان يسكمان وين أي إليهين دكي قوانكا مركي وضياشي قيب تنولي وعليهين أما دكي وعليهين هشيسكي مركي لقالي 2013 أي دولة للاقالي إلي بحير دنتنا شقنا وانجين قرينا وانسين هل قف بانو شقاقين دكي لاو أنا قريان سين بلا شروط أو بلاش ما أنا مقدقي وحبا يسكبت دلي مركب ماذا وين يسوى العمر قيل هداد أكتايا داد وين ما نوغين أرنكا وين أتكاد الشين وين يدرك يولد مسمانتا هرمود كوينة وين أرنكي سيدي اللقوغا وحبا يسكبت دلي أي بدلان أو سيدي هوركو سعيديا وضياشي يولد مسعود لني قايب لما تيه قايب نول بويلين مركب دسد يولد مسعود بلوخال لقول ليني كل كي اللي لايك دو وضياد وكويل ورياضة وروي عدنت ونقدنت نبدا عن كالانو ادت كي دالياري يولد مسوك قدودين الجولجي مركا وحا اللي ليه يا ايمك وفرنت ارقال نوسوك قاريسا لقا يابا ينو مدعوينو وقين با لقا يابا ينو ركبا دين وقين لكي دات قدون قاتا او دلالة او دحدا يولد موسيق يدولة الجوغة انا يا عرمان ايه قلالوشكو قاتين ايه اللي قبقا يا كولكا هلوغي سيا اللي هنا لقى هلو تقول ليبا هرجال نزوي سو جار سلو يا بانو شيرنا مركات دوينا ده ده كجرا اي بش يونس موسى اي دولتنا الله الله اولياشي يا دتك داو يا دتك دنتنا دتك او دخده او جوكسد اي لعقتا دخده او جوكسد وركبا اديدن وا لغا تغي باوي نيما تريس دد ريرلي اروراتين كندنت ولالكا كندا ما ولالكا wixii loogu talagalay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Gale loogu talagalay inuu ogeyn ayaa la leeyahay suuragala inay dad kale khiyaaneeyay ay dhaxda u joogsadeen ba suuragala haday Yunus Muuse yihiin haday dad kale yihiin ba arinka kuwa doon qaatayaasha ee dhabarka muuqdo arinka ka joogsada ayaa la wayay arinta halka baan kaga baxay arinka la soo baxday oo Seyla dawladda Itoobiya ay tiri waad ogtihiin in oromadu way ku taahayso Seyla banka nimadu ku celinayna Ciise ay oran jiray waxa kale oo jira aan farto saasile dawladda Itoobiya qoraal nin Mareykanka ayaa qoraalka soo dhigay kuna dhawaaqay waxa la rabnaa waa boorka Seyla ay dawladda Itoobiya xoog ku qabsatay rabto arintaa in intelleg bay khatar ku tahay Djibouti in intelleg bay barbarak khatar ku tahay boorka barbara بورك جبوتي وخطر عدين لولك أنا يا إسكالي ومدى الصومالي با إسكالي أرنكاسي أرنا نقبلينو ماها واحد دعي كرانا ماها مركات دولة إيتوبيا حدود بيلي داي ولو سمي دي سي وناقا وكو قادن كرتال لكي حب دي الصومالي إنا يدقى لكشو إيتوبيا أي قوان ودا أرنكانا أرن ساحا ماها أين ديبو غفير سدا هذه أرنتا إيتوبيا أي تنينش وغلب أرنتا وحكوصون نقونا يا حقن إيتوبيا يا عبدي إلي عبدي إلي ومدعويني كل الصومالي شرفتي الصومالي أي مدح كوايا هدو حيا ينوى صومالي هدو في عيا ينوى صومالي واني صومالي دات كي كور يمين ايدولون كي سدي دي ايانا حينا نبو هدانا رير سيتي dulun keenay u dhacay mustafa yimid maashi mustafa madama abdiile waxa madama waxa madamo waxba inuu ismaaneen dadka abdiile ka hortagay ee kacay halku ka kacay magaalada shini lu ka kacay halka uu sagaalka degmo ku balaad magaalada dir uu soo galay dulmudid oo shaayan dhawad hablad samaysanay marka anagu kacnay ay arkeen ayay naga soo daba kaceen inay guusha iyagu sheegtaan war anaga la guusha reer city ba iskale barbar ta iskale magaalada shinila ayaa hormuud ah oo ka kacday oo kawa dulmitid qurbaha ayay ka soo abaabulmeen ay qayliyeen markii dambana gudaha tageen maamulki way doonay inay qabsadaan wax way ka qabsadeen maamulki waana jidwaq weeyaan dulmitidka gruubka dulmitidku waa jidwaq waa dad Soomaali oo fiican oo reer fiican oo dhaqan fiican weeyaan
لكن رجل سياسيين تا دونا يا مجيء بربارتين دول كساران يجو الشيكتان او عقد الركوسو عزمو دول مديد محايا هاي دول مديد لمشي ديدا يسي دل دول ميد ديدا يسي دل حلاي ديدا يسي دتك او نلوش الود ديلا ديدا يسي قبر دي دول قدر الود ديلا قبر دي عدك على الود ديلا ترين كاوستي قبر دي عيشاء الود ديلا قبر دي جيجيجا الود ديلا قبر دول اسكت توقن جري مركي دام روحان واقلت اي عسكر تسكت توقن جرتي عبد الله سميني عبد الله يا معمول ايدي تريبا معمول اي اجر يا معمول مانت ام حاربا معمول ما حينيا هي كرتيدا لا اجرو ما انت عبد الله اي الله يجيل هي جيرو كرسو يغا قادن اي وركرسو حبا كاما قادن ايو عبد الله واني سوماليا مغي اي سومالي اد كفانيسي اد قورتو كتاغيسي عبد الله دوالكا كجرو يو داوعان يا اي دونت كير اني اي اوغادين دحديسا waxay isku haystiin oo reer Isaaq iyo reer Abdullah isku haystiin war waxay waa minor weya talabada walaalka Cabdi Ilay Madilin ee Tigray baad dish Tigrayna waa adiga ciidan u diray ka soo arkoost Cabdi Ilay waa in la siidaayo hadii dambi aanana ka tirsanaynana waa in jigjiga la keeno oo maxkamad la mariyo oo dadkii daawaday wixii uu gaar u galay aanana ka goosano laakiin برا منستر إيطوبيا دات كده حينا ودوان عفية مالنت كريسمس كي إيطوبيانك أو جانوري 7 أيو وضع عفية دات كالا عفيونا كميديا مركواهينا عبد إلي لسيدة أيو لغا قادو جالك لغا سودة أيو سوابتو أمك إيسو مالي وارتقراجي واللسيدة أيو ورمدي واللسيدة أيو حمشيد واللسيدة أيو هذا ما حاة تأمركا مدايار با تأمركا ومد السو مالي وعن لين أيو ديك يشرف ayaan leenahay dad magac laanahay inaan abdi ilay haddu xiya duusan yahayba waa wiil soomaaliya waa oday soomaaliya waa aabba soomaaliya waa hasban soomaaliya aruur buu leeyahay reer buu leeyahay reerkiisii ubadkiisii baa raba waa in la sii daay sida jowhar loo sii daay waa in loo sii daay jowhar wuxuu activist isaguna wuxuu madaxweyne ninkii tigreega dhan sameeyey ee madaxweynaha kilka tigreega ayaa ku jiray ragal la siiday ninki boolisiga TBLF sameeyay ayaa ku jiray ragal la siiday ninki jarnaarka ee Cabdiile farta ugu yeeray ee amarka siinay ayaa ku jiray ragal la siiday sababta Cabdiile uu aqdaru oranayo intuu abi u garaaw ninka ayga xila hadii kala dambi buu ilaay mani oo dhulku iga qaadan buulee noo kursiga kaliya mali kursiga Soomaaliyo dhan baale kaliya haddii ka qaatay ragaynimo adiga ka ragaynimo badan yahay dimashis kaga tagay ma kadanba marka laakiin anuu ma maleynayo maanta kursi ka qaadanayay jeel baan ku xajinaya anu doqonimaan ku arkaya aqdaro aqli yar baan ku arkaya dulunimo baan ku arkaya magaci Soomaaliya sharafti Soomaali oo lacag toosteeda gelinaysa ku arkaya waa qalad waxaas waxa kale oo halkaan ku dhaafay baraha bulshada qabsaday gabar yar oo oroma ah oo magaalada Hargeysa dib loo geysanayo ayaa baraha bulshada xalay la shalay wareejinay gabadheerado cunto aan munaasib ahayn cun leey oo lagu garaacay oo laga xiray oo ooyays hadigaalus markasta waxay diidaa dulunka hadigaalus markasta waxay diidaa qof la dulmayo hadigaalus markasta waxay diidaa qofka wax dulmaya inuu dulunka ka joog rasuulullaah sallallaahu alayhi wasallam nabigeenu wuxuu yiri kala dulmayna u gargaara ka wax dulmayna u gargaara marka gobolka Soomaaliland istaanta dulunka geysatay ee gabadha yar saa u gash in la soo qabto oo la xiro gabadha yar ee isaa ay nayaa waqalkayga xadday leedahay duubaysay waa ku isaa ku soo qabtay ee xireystaanti gabadha yar ee na shaqo siiyay suul ku daray gabadha yar oo rumadina waa dad muslim waa gabadha geysada joogta qofka wadankaaga joogina wuxuu kugu leeyahay xishmad iyo ixtiraam iyo nabadgelin qofka magantaada ah waxa la yiraahdaa anuu waxaan ka maqlay jirroodeedii hore qofka magantaada soo gala dagaal anigoo dad isku haya haduu qof soo dhiibo yiraa waa nabadgeliya waa magan baa la yiraahdaa magantaadi qofka lama dilo lama durreeyo laakiin gabadha yar ee oromada oo miskiinada oo dhex joogta Hargeysa oo dulunka lagu sameeyay waa inaa xaqiiqda loo helo dulunkaas Soomaalida lagu sameeyaa samroonka lagu sameeyaa ciisa lagu sameeyaa
dhul maata lagu sameeyaa, warsingariga lagu sameeyaa, waa reer Kaysa dhulkaa joojaan. Dowlad baan qabsanay, waxaa 30 sano baaldi ugu xulantihiin ee dowladu heli laadihiin, ee aqoonsigu heli laadihiin, waa xumaanta aad leedihiin ee dadkiini dhex jooga aad dhulunka ku sabaynaysa, ee dab bay ku qabanaysa. Gacmaha dab laga qabtayna tiray, cunto waxaa la siiyey dambas iyo xaar iyo qushaash isku jira, qurad intoo lagu jajabiya cun laga leeyay, war wax bilaadanimada ka baxsan weya waxaas. Somaliland ninka madaxweynaha sheegana Muuse Biixi waa inuu arrinkaa gabadha yar xaqeega u helo, uu soo joojiyo maxkamad gabadha. Iminkana way naqusaysaa Soomaaliya, Prime Ministerka Maxamed Xasan Rooble iyo madaxweyne Farmaajo warcadow baad leedihin, inigu ay sarkina dowlad Maraykanka, Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Imaaraadka, Sacuudiga, Israa'iil, war waxni rabaa ma jiro. Intub waa cadowgiina, kuwan lacagaha keenaya Imaaraadka shalay meesha yimid oo ra-iisul wasaare u saabaynayo lacagaha, waa lacagii lagu burburinayo waddanka ayaa la qabtay. Madaxweyne Farmaajo madaxa noo saaran tahay, thank you. Marka madaxweyne Prime Minister Rooble dib uga noqo arintaa Soomaalinimo ku heshiiya, danta dalka iyo dadka ku heshiiya dan gaara, nina wax uma tarto, nin jeebku wax ku buuxsadana keligii waxba uma tarto, qadiyad guud baa laga hadlayaa. Marka anigu nin Soomaaliya nahay, haddaan beesha ciisanahayna, waxaan ku leenahay dalka Seylac iyo Lugaya laba degmo oo dhan baan ku leenahay Soomaaliya. Bata halka kheyraadka Seylacna waa dhulkii Ciisa, Lugaya iyo Seylac inta waa badi Ciisa weyaan. Marka uma ogolaanayno inaa Imaaraadku ay waddanka waxay doonaan ka sameeyaan ay bahdilaan, ay Soomaalida bahdilaan, ay dadka joonay qamadi yar u keenaan, ay baritoolana siyaasadda Soomaaliya saa u laaqaan, uma ogolaanayn. Marka beeshan waxaa isku haysatiin hawiye iyo daarood, war waxaas 30 sano waxba way tari weyday. 30 sano ayay magacii Soomaali dhintay, sharaftii Soomaali dhimatay, waddankii Soomaali dhintay, failing state aan noqonay. 5-tii sanadama, 10-kii sanadama, 4-tii sano Xasan Sheekh iyo 4-tii sano Farmaajo ayay dowladdii soo noqotay, oo muuqi adduunkan kusoo noqon, oo sharafti aan sheegan karaa Soomaalinimo, aan brawd aan odhan karaa, aan ku faani karaa. Haddaan Soomaalida Kenya, kuwa Ethiopia, kuwa Jabuuti, kuwa adduunka dhan, kuwa qurbaha, calanka buluugaan eeganaa, calanka calankaabaan eeganaa, calanka waxaad arkaysiin waa Seylac Lugaya state, sawirka halka yaal waad arkaysiin Seylac Lugaya state weya waaka calaamadina waata. Marka waxa weeyaan waan leeyahay dhulka ninka hawiye haddaad dhuun qaata katahay kuma aqbalay, ninka daarood haddaad tahay dhuun qaato kuma aqbalay. Dani iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Khayre Rooble war intiinaba, ninka kale Cabdishakuur layda Sheekh Shariif war danta waddan, ragga siiba ragga hawiye waxaan la hadlayaa, war 19 baa isku garab ordaysay, hal qof iska soo saara isku haneeya, halkaa qof daba joogsada. Haddaa sharafta yeelataan oo hawiyoo dhan halkaa qof haliidar aa noo noqdaa tiraadiin, ama Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku doona ha noqdo, ama ina caydiid ha noqdo, soo dhigto qof Farmaajo la tartan, Farmaajana inuu juqajuqaynta electionka ka daayo, oo isagu doonayo dad isaga u xaglinaya ha ka daayo election, ummadda Soomaali la dhex dhigo si nadiifa loo doorto. Anagu 8 kursi baan ku leenahay Ciisa, 8 qof baa noo sii joogto, 2 gabdhi iyo 6 raga, ma rabna inay joogaan, waa inaa electionka la galo si cadaalada taratan loo galo. Hadday kiis soo noqdana waa soo dhaweynayna ee electionkaas si nadiifa ugu soo noqda, kii laga badiyana waa inuu ugu hambalyay ka badiyay. Saasaan rabnaa, sharaftu taasay ku jirtaa, dowladnimada nidaamku saasay ku jirtaa. War waad arkayseen daafaadu, waad arkayseen Maraykanka markii Donald Trump iyo Joe Biden ay electionka wada galeen, uu Donald Trump yidhi igama badina xoog baan ku qabsan,
دستوركي والله هيك دستوركي بعد دولة ترى ماشي كسر سيدا اسمعنا مرجيلي إنه كده غيور ربي وينقوم ويدي شرعي جاودن كمريجن كا شرعي جل قرتي يا لقصة ده شرعي جا وقت كسر رأي منك مصر رأي شرعي لكن ماذا على أفريقيا سيدا مدعوين اسمعنا مرجيلي سيدا جم برمينستر كيتوبيا وشرعي وقته من أيام فرماجنا إنه شرعي وقته من فرابلنا إنه شرعي وقته من حلقة إلالي دستور كويحي قرنا إيه بارلوان كماري إيه لغو يشي داسة مهمة تاسو إلا ما الله يستعمال أنا كبحيا إن شاء الله وحانا كبحيا وناك يمدنما الصومالي وحان كلون رجينا يا أضيار